قيب كل إنسان نحن كل هذا حفل الدين صفر حلة يعني وقصو قيب كان لا يدان هاي كوميتي سوتيان USN تورونتو يوم حن كل هذا ما برب دم با إن إن إمنا حلة نقد حي أدب دم ما أتنتي وحن صدح يرو قضب بنك هذا وحن نيجش كان يا إن أنا جا ير يوالال كيشيخو والك بيوجا aanu tabin doono mikrofoonka ana komitiga suutiyanka waxa naga maqan caawa Ilyas Hassan Farax oo madaxii ahaaba naga maqan waxa xanuunsan waalidkiisa aabihii ba xanuunsan oo maxaan ku dhaadaa dhaqtarka ku jira waxaan jecelnahay walaalayaal oo aad weyn taal daran inaad u duceysan in midna inuu Ilaahay maxaan ku dhaadaa caafimaad soo celiyo waxa weeyaan komitiga suutiyanka Toronto waxa la aasaasay bishii January ee soo dhaafay Janvier 2014 kadib markii Hussein Andorra laga soo magacaabay Djibouti ayaan anaguna isneere maxaan ku lahdaayay waa inaan hawsha inkastoo markii horeba Toronto qayb hore ay kaga jirtay xagga hore ay kaga jirtay nimanka Noor Sheekho Ilyas ay halgankii tartanka meel sare ay kaga jireen inaan haddii talaabo kale lagu biiray oo la qaado oo la isku keeno marka shan qof iyo komitiga kamida waa Ilyas aan soo sheegay oo madaxiya Sheekho Maxamed Ibrahim oo vice president iyo coordinator ka dhaxay mambarada iyo dadka oo dhan aniga Cabdiraxmaan Subaglaw in la hadlayo communication ka u xil saaran Noor Yunis oo halka fadhiya oo finance ka iyo xisaabsan maxaan ku dhahday wixii kale iyo Nasruddin Warfa oo dhexda ku soo jira waqti dambe soo baxay oo la soo gaaray ninka isagna waxa la wixii technique ah waa bil iyo ma laba cisho adu waa bil waxaan jirno bisha wixii aan qabannay moomberka Toronto Toronto waxay leedahay hadaan qiyaaso inkastoo Canada ku jadiid ahay marka 10 goor bay ka badan tahay Ottawa labada qof ee reer Djibouti ee jaaray waxay isku jiraan malaha 30 milyan ama 40 milyan haddaan qiyaasana waa ilaa 100 qof mambarku mid iyo koona uu kala degan yahay qaarna wayna soo raaceen mambarkii oo caawa u taa wajooga hawl wixii aan qabannay waxaa ka mid ah oo la xidhiidhnaa komitiga suutiyanka Mareykanka ee Maine oo la xidhiidhnaa toddobaadkii walba waxaan la xidhiidhnaa oo talweyda isweydaarsiiyo maxaan ku dhahdaayay iyo ogwaano intaba waxaa kaloon conference in ururka Edmonton ee ka madax yahay maxaan ku leedahay Buraale Cumar Buraale waxaa kala oo isla xidhiidhnaa Edmonton sidoo soo magacaabay Hussein oo maxaan ku leedahay Cumar Janaale uu ka madax yahay oo iyagana wada xidhiidhnaa toddobaadkii walba waxaa kala oo xidhiidh uu naga dhaxeeyaa on conference call wada galnaa Jimcad dhaaf ururka USN USA oo ka madax yahay Ismaaciil Abtidoon ilaa 12 qof oo New York, Tennessee, Los Angeles, Minneapolis, intaas oo dhan iyo Toronto labadii 15-kii cisho maalinta Jimcaha ayaan wada xidhiidhnaa si aan hawlaha isla socono. Waxaa kale oo noo baaqaya oon la xidhiidhnay wax laala wixii media, qoraal, TV, hadal intaba ee Toronto iyo Provence-ka Ontario jira iyo ballamanoolo noo kooban noo laaban yihiin oo noo baaqi yihiin inaan la kulanno haddii qoraal tahay haddii TV tahay haddii radio tahay afka ay doonay baa ahaatee intaa ka soo kow ballanta caawa aan ku imannay anaguna waxaan jecel lahayn inaan ballan kale inii fidino marka dambe Toronto aan u soo sheegi doono taariikhda iyo waqtiga Hussein representant aan jecelnahay inaan halkaa ku kulanno waayo kulanka oo la qaybtoomo maxaan ku dhahdaayay wuxuu sii xoojinayaa xiriirkii wuxuu sii xoojinayaa qodobkii ugu horeeyay Hussein ka hadlay ee ah walaaltinimadii iyo milayntii uu sii xoojinayaa wixii program anigu aan watay intaas aan ka baxay laakiin waxaan ka adkeysan kari waayay oo ku darayaa in yaro personal la wax bedo ilaa saddex qodoba waxa weeyaan Cabdullaahi walaalkay aad uga soo hadlay wuxuu yidhi wuxuu ka warramay uu yidhi dadaalka dagaalka kombaaga gumeysiga lagula jiro
إلا إذا مركو قميص من نوع دون هذا عصاد ها عداد ها مذوبادو إن رجل صوت نعلمه والدتين يا محن كل هذا إن صهري ونفط ودي وصهري وقت يقول صهري سان حرنمه ورهن قاتون نحرنمه سان قلنا علام هذا بقى ترتن كاسي مت جوك صدر ماه ومت صعدة وإن لصو تمتمن الله ونحرسه الله كجزاء سيو إن نبنا إنا سيو ودنا marka xurnimo la qaato dagaal ma joogsado dadaan lama yaraan mid kala bilaabma sida ulaqa sida aad u adkaysan leed xurnimadaad haysato midnimadaad haysato si aad horumar aad u gaari lahayd dawladaha kale ugu dayan lahayd dagaalka kala bilaabma waxa kale oo ah hadii aan nahay diaspora baan leenahay qurbo joog baan leenahay aniga nila hadlay maanta kanada ku jidid baan ahay laakiin 2002 baan wadanka ka soo baxay international kubra wadan ma ka shaqeeya untaga an in badano inaga nas inaga fiican inaga diploma badan iyo nasiibka aan haysano in wadankii kaga soo baxnay maanta aanan haysan oo wadankii joogta maanta musheekhda xidhan iyo inta la dilayo xidhan ma ahayn waxa kaloo jira anu ma baan ka imiday nin allaala ninki ka hadla horta iska daa halku maray waa loog yahay laakiin nin allaala ninki laga waayo naxamleen iyo amaan taw horeysa la qabanayo waxa weeyaan waa cunaha cunaha ma kaan kula ah waa dhunigi oo laga goynayo cadaadis een bil iyo sharci uu qaadanayo iyo maxaan ku dhahday hadalba loo diidayo talabaad waxa weeye ta saddexaadan doon inaan ka hadlo waxa la ilaahdaa mucaarad opposition war mucaarad ma aha opposition ma aha US anto no aniga shakhsi ahaan waxay ila tahay waxa ku jira saluun national badbaadada qaranka qaranka opposition waxa ay opposition ka yihiin nidaam jira oo socda iyey la doodaan way la baanaan oo idaan war niyo waxna soo dhigteen tan ka wanaagsan mala wartan kala eega xaqeed ku wadiin waa nidaam jira waa nidaam masuuliyadii la qaybsamaayo ki wax wanaagsan keenay ee dibiteega ha ki kale meeshu doono dawladda mas'uuliyadda ha kaga jiro ama shakhsi ahaantiis kuwaasa mucaarida laakiin maanta US Santo maaha mucaarida waa badbaado qaran qaran ka aan ka imanay ee Djibouti oo ka duwanahay wadanada kale walaaltinimo kalgacaylo qofka reer Djibouti marka meel kale aad ka aragtid automatic mo hadii la soo raasto waxba la soo wadaa wadanada kale ka imatay ma wadaaga ma wadaagaan dadku walaaltinimada iyo kalgacaylada inagu aan wadaageyno gumeysigan dambe hadaba gubernimadii na qabsaday dagaalka uu horeeyay soo qaaday waxa weeyaan dadkii inuu qolo qabiil qabiil u kala sameeyay qabiilkaasoo akid dadku ay u dhasheen maaha qabiilo kala la abuuray ki amaanta ki nacamleynta ki dilalka ki malalka ki kalalka iyo ka qoodaya kuwaasoo dhan diaspora haddaan nahay maanta oo nasiib aan ka soo baxnay waajib waxa ina saaran haddii damiir aan leenahay damqasho haddii aan leenahay in yaroo wadaninimo haddii lagu jirto inaan ficil sanno ficilkaasoo ah ama ku beer USA oo active ka noqo ama maxaan ku dhahday hadday u yar tahay inaad jiido haddaad la ogoshahay dadkii aan ka imanay wadankeennii inay noloshoodu isbedesho haddaad doonayso in maxaa ku lahday marka lasoo hadal qaado magacaagii aad ku farxdo opposition maaha waa badbaada maanta taaganahay maanta ninka ka hadha ee wadankiisa wax ku darsan waayana burburka iyuu ka qayb iyuu ka mid yahay teeda kale waxaa jira marka aan dibadaha imanay wadanada imanay waan wada qashuucnaa ruuxda nidaamka deganaashaha waan gaari karaynaa taa iyo meel ka sarreysa waan gaari karaynaa intaasna waxay iga ahayd aniga iyo yar oo anigu aan ku darsaday waad mahadsantihiin rabeeyaa oo taawa.